guddiga xuduudaha iyo weliba doorashooyinka ee Jubbaland ayaa ka warbixiyay arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka Jubbaland. Wariyahayaga Maxamed Qaasim Waxar ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Kulankan ay maanta yeesheen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxa ay uga warbixiyeen waxyaabihii uu qabsomay tan iyo intii la magacaabay guddigan oo ku aadanayd 23-ka bishii 3-aad ee sanadkan, iyagoona dhowaan booqashooyin ku kala maray degmooyin ka tirsan gobolka Gado iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolkana Jubbada Hoose oo ay dadka deegaanadaasi uga warbixinayeen hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiye ku xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Axmed Cumar Maxamed, ayaa ka warbixiyay waxqabadka guddiga iyo waxyaabaha horyaalo. Waxaan rabnaa ummadda Jubbaland inaan la wadaagno hawshan meesha ay marayso iyo meesha ay hadda u socoto. Guddigan waxaa la magacaabay 23-kii Maarso sanadkan, waxaana la dhaariyey 7-dii Abriil ayaana la dhaariyey oon si official u howlgalno. Maalintaas laga bilaabo ilaa maanta waan shaqaynaynay. Waxaan soo qabanay hawlo kala duwan oo aad u baaxad leh oo aad u ballaaran. Waxaan dhisnay qaab dhismeedka guddiga iyo qaabkii aan u shaqayn lahayn. Waxaan dejinay xeer hoosaadyadii guddiga ay ku shaqayn lahaayeen, siduu guddoomuhu sheegay guddi cusub buu ahaa. Dabadeedna waxaan bilownay bal inaan ka shaqayno doorashadii oo waqtigeedii la joogo inaan wix alla wixii ay hawlo lahayd aan bilowno. Waxaan ka bilownay inaan hagaajino shuruucdii ay u baahnayd iyo xeerarkii kala duwanaa oo ay u baahnaayeen. Maadaama doorasho la qabanayo noocyo kala duwan lahaad xil dhibaano tu ilaa heer madaxweyne. Hawsha markaan diyaarinay kadib waxaan dejinay roadmap noo degsan oo hadda aan ku socono, wuxuuna leeyahay wejiyo kala duwan. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaan guddiga dhisno, tababarno, shaqadiisa si fiican ay u fahmaan, ay guda galaan, xeerarkiina la sameeyo lagu wada shaqayn lahaa iyo kuwii lagula shaqayn lahaa ummadda Jubbaland xildoonka ama rabta haday tahay xildhibaan ama madaxweyne. Wejiga koowaad buu ahaa. Wejiga labaad waan soo dhameynay wejiga asagaa, waan gabagabaan waan dhameynay, waxaan u gudubnay wejigii labaad. Wejiga labaad wuxuu ahaa inaan wacyi gelino ummadda Jubbaland doorashada dadban, ummadda reer Jubbaland oon wacyigelin ka sameyno bay ahayd. Safarkii ugu horreeyay waxaan ku tagnay degmada Doolow, waxaan tagnay 12-kii bishan Juun baan Doolow tagnay. Waxaan la kulanay 13-kii waxaan kula kulanay odayaasha dhaqanka, culimaa-udiinka, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq baan kula kulanay Doolow. Waxaan kala tashanaynay oo kulankaas uu ahaa waxa saldhigga u ah in ummadda aan u bandhigno doorashada noocay noqonayso, isla markaasna aan soo xambaarno oo Kismaayo aan ku soo celino, iyo saldhigganaga halkaana isla markaasna lagu qaybsado fikirkooda marka doorashada la gelayo, codkooda la qaado. Waan sameynay, si fiican baan ugula soo dhaweeyey ummaddii ka timid dadka reer Beled Xaawo, Luuq iyo Doolowba. Waxay nala qaateen dhammaan fikradihii aan wadnay, oon soo bandhignay, talooyin badanna wayna soo siiyeen oo aan soo xambaaranay oo aan ku shaqaynayn. Markaan ka soo laabanay, waxaan tagnay Dobley, deegaanka Dobley baan tagnay. Waxaan tagnay 19-kii Juun, meesha waxaan ku aragnay maamulka degmada Afmadow, waxaan ku aragnay kan Dobley, kan Diif, kan Qooqaani iyo maamulka Taabta intaba dad ka socdaan aragnay. Waxaan aragnay oo meesha aan nasiib u yeelanay inaan kula kulanno oday dhaqameedyada Jubbaland, kuwooda ugu culus oo matala gobollada jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Matala ayaa nasiib u yeelanay meesha inaan kula kulanno oon kulamo dhaadheer la qaadan. Waan u bandhignay qaabka doorashadu ay tahay iyo sidoo kale iyagana aan soo xambaarnay fikirkooda ku aadan doorashada.
قدوميها قد جمد حبنان حدودها هي دور شوين كدولة جبلات كجبلان حمسة عبد بره أي بلشدة غير جبلان وقم هاد عليه سيدي أي غصو دويين دجا ندي أي بغدان يا سيدو كله وذا شقين تقول أي لا ليه قد جاء وحان ربا إن أنا أكو هلا مجا قد جاء أفك قد جاء إن هل كان قم هاد عليه dad keenna sharaf tale ee reer gedo oo aan kula kulanay degmada doolow odayaashii ee dhaqanka iyo culimadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo maamulkii runtii oo aan ilaawi karin sida sharaf tale iyo qiimaha leh ee inoo soo dhaweeyeen iyo sida ay Jubalanders u yihiin iyo sida ay maxaan ku dhahaa dowladnimo iyo midnimo iyo nabad iyo in horey loo sii socdo siday u rabaan runtii aad iyo aad baan aan ugu mahadcelinayaa halkan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa iyadana dadkii aan kula kulanay Dhoobley oo ayaguna intaasoo kale isugu jiray runtii oo meelo badan ka kala yimid ayagana si aad iyo aad weyn ayaan ugu mahadcelinayaa si weyn noo soo dhaweeyey oo si weynna noola shaqeeyay muddadii aan joognay si aad u weynna maxaan ku dhahaa ugu baahnaa runtii in lala wadaago mashruucan doorashada iyo sida uu dhacayo iyo qaabka uu yahay su'aalana looga jawaabo runtii dadkaas isku aragti bay ahaayeen isku sibay u fakirayeen waxaa weeye dad aad iyo aad maxaan ku dhahaa ay u jecel ayaga laftoodu inay isgaaraan oo ay isdhex galaan oo ay wada shaqeeyaan ayaa ahayd runtii maxamed qaasim cali waxar tv ga somali cable magaalada kismaayo